qof kasta oo inaga mid ah maanta waxa uu isweydiinayaa xirfadda uu leeyahay iyo shaqada uu qabto ilaa waqtiga ay sii jiri karto. But will AI really make medicine better and doctors superfluous? When will self-driving cars hit our roads? Nolosha aadamaha oo ku dhisan hayaan iyo raadin wax cusub ayaa maalin walba meel u guurta, waxaana adag in qofka aan qaybta ka ahayn geediga uu la jaanqaado nolosha casriga ah ee aadka isku beddelaysa. Dad badan ayaa sannad walba ka dega liiska shaqooyinka, halka kuwa cusubna ay ku soo biiraan. Xirfadaha qaar ayaa muhiim loo arkaa, halka kuwa kale oo xilli ka mid ah xilliyada muhiim ahaana si fudud suuqa looga saaro. Horumarka dalalkana waxaa jiheeya u ah hadba xirfadaha ay dadkiisu leeyihiin iyo sida ay nolosha casriga ah qayb uga sii ahaan karaan. Haddaba, weli ma isweydiisay daawade maxay yihiin shaqooyinka noqon doona mustaqbalka kuwa lagu baahida badan yahay? Haddaad isweydiisay balse aad jawaab u weyday, waxaynu jawaab ugu raadin doonaa muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mustaqbalka shaqooyinku waxa ay noqotay su'aal isweydiinteedu ay ka taagan tahay meel walba oo caalamka ah. Soo ifbixidda nidaamka casriga ah ee wax soo saarka ayaa shaqooyin badan ka dhigay kuwo aan lahayn saameyn iyo muhiimad sidaasi u sii weyn, waxaana markiiba fududaatay in si fudud loogu beddelo mashiinno ama loogu guuro xirfado kale oo si ka casrisan u qabanaya kuwii markaasi joogay. Tusaale ahaan, baabuurta keligooda iskaxeeya, mashiinada caafimaadka ee u fuliya qalliinada qaabka dijitaalka ah, kombiyuutarada casriga ah ee dhowrka shaqo hal mar isku qabanaya, iyo xirfado kale oo aan tiro lahayn ayay tiknoolojiyada casriga ah meesha ka saartay. Haddana dhanka kale, si kasta oo tiknoolojiyada iyo habka shaqadu u horumaro, haddana waxaa mar walba loo baahan yahay xirfado la jaanqaadi kara sahanka mustaqbalka. Ardaygu marka uu jaamacadda xareysanayo ama uu rabo inuu bilaabo qaab waxbarasho kale, waxa ugu weyn ee fakarka badan gelinaya waa wixii uu baran lahaa isaga oo ku salaynaya baahida xirfadaasi leedahay mustaqbalka. Inta badan, dadku waxa ay waqtiga iyo xooggooda ku lumiyaan xirfado si fudud mustaqbalka looga maarmi karo ama ay beddeli karto tiknoolojiyaddu. Tusaale ahaan, xog aruurin ay samaysay hay'adda World Economic Forum sannadkii 2018 ayay ku sheegtay in dalka Mareykanka ay hoos u dhaceen shaqooyin badan oo u badnaa dhanka gacanka qabashada sida xoghaynta, daabacaadda, suuqgeynta iyo shaqooyin kaloo badan, halka sare uu kac laga dareemayo baahida loo qabo dadka yaqaana xirfadaha la xiriira kombiyuutarka iyo tiknoolojiyada. In kasta oo xirfad kasta oo la baranayo ay qofka anfaci karto, haddana qofka dhallinyarada ah ee maanta nool waa inuu u fekeraa si ka duwan sidii jiilkii ka horreeyey ay u fekeri jireen, sababtoo ah waxay isbeddelay dhammaan habnololeedkii dunida. Adduunku waxa uu noqday shabakad yar oo isku xiran, shaqo walbana sidii shalay loo qaban jiray maanta looma qabto, berina looma qaban doono. Haddaba, xaggee loo socdaa? Waa se kuwe shaqooyinka loogu baahida badan yahay mustaqbalka. Cloud computing ama loo yaqaano kaydka daruuraha waa xirfad cusub oo ku soo biirtay suuqa tiknoolojiyadda, waxa ayna markiiba la soo shirtagtay baahi aad u ballaaran oo loo qabo shirkadaha iyo dadka xogaha kaydiya oo dhib badan ku qaba kaydinta xogta. Waxa ayna inta badan xogaha ku kaydiyaan kombiyuutarada, aaladaha xogaha lagu kaydiyo ee waraaqaha ah. Halista ugu badanna ayaa ahayd in xogta hal mar la waayi karo ama ay lumi karto. Xirfadda kaydka daruuraha ama cloud computing ayaa waxa ay sahlaysaa in xogaha lagu kaydiyo qaab online ah oo uu qofku heli karo xogtiisa meel walba oo uu joogo, isaga oo aan u baahan inuu joogo xafiiskiisa. Sidoo kale, waxa uu fududeeyey in la helo kayd wax badan ka ballaaran kan caadiga ah. Dad yar ayaa xirfad u leh sida loo abuuro kayd daruureed. Inta badanna dadka xirfadan leh ayaa ku shaqeeya mushaar aad u sareeya, maadaama baahi weyn ay xaliyeen. Xirfadan waxaa baran kara qof kasta, waxa ayna si gaara u sii anfacaysaa dadka leh xirfadda kombiyuutarka. Cloud computing maanta waa xirfadda lagu doonista badan yahay dunida horumartay. Tusaale ahaan, dalka Mareykanka waxa uu ka yahay 17% dhammaan shaqooyinka lasoo bandhigo. Artificial intelligence waxa hubaal ah in aad maqashay gaari aadan u baahanayn in qof ku kaxeeyo, mashiinno la wareegaya shaqooyinkii dadka, qalab fahmaya hadalka dadka una jawaabaya, iyo dhammaan nidaamyada loo yaqaano casriyeynta shaqooyinka waxaa suurtageliyey tiknoolojiyada loo yaqaano artificial intelligence ama loo yaqaano Soomaali ahaan caqliga gacan ku samayska ah.
qaabkan ayaa ah hab kombiyuutarada iyo qalabka kale loo baro inay u shaqeeyaan si iskooda ah, iyaga oo qabanaya shaqooyinka dadku qabtaan. Aaladaha ayaa la baraa luqad loo yaqaano code, taasi oo u sahlaysa in mashiinku fahmo dadka una shaqeeyo si fudud oo ka qiimo jaban shaqada dadka caadiga ah ay qabtaan. Barashada xirfadan iyo xirfadaha la xiriiraba waa halka mustaqbalka shaqooyinka saldhigga u noqon doonta. Dadka leh xirfadaha programming-ka ayaa noqon doona kuwa ay shirkaduhu aad u raadiyaan, maadaama xawliga tiknoolajiyadu ay ku socoto uusan u saamaxayn inay sii joogaan halka maanta la marayo, oo ay u baahan yihiin inay mar walba la yimaadaan hal abuur cusub. Barashada xirfadan ma ahan mid fudud, dhanka kalena ma ahan mid aad u adag. Qofkii waqti geliyana guul ayuu ka gaari karaa. Cyber security ama ilaalinta amniga internetka waa xirfad la xiriirta ilaalinta amniga shabakadaha internetka. Waxa ay ka mid tahay xirfadaha aadka loo raadiyo mustaqbalkana saameynta xooggan leh. Maalin walba waxaa la jabsadaa macluumaad aad u muhiim ah oo ay leeyihiin dowladuhu, shirkadaha iyo shaqsiyaadka muhiimka ah, iyada oo loo dhacayo keydka xogaha, bangiyada iyo shabakadaha lagu kaydiyo. Siraha shirkadaha iyo dowladaha ayaa ah goobaha ugu badan ee la weeraro. Si loo ilaaliyo ammaanka internetka, waxaa aad loogu baahday in la helo dad xirfad u leh ilaalinta keydka xogaha. Dadka barta xirfadda loo yaqaano internet security ama cyber security ayaa ah kuwa aad loo raadiyo, mushaar badanna hela. Xirfaddan ayaana mustaqbalka muhiim sii ahaan doonta, maadaama adeegsiga internetku uu aad u sii kobcayo. Sidoo kalena, kooxaha weerara ama jabsada macluumaadka ayaa iyaguna sii kordhaya. Mar walbana, dagaalku waa uu sii soconayaa. Xirfaddanna muhiim ayaa sii ahaan doontaa. Suuqyada online-ka ah waxa ay ka mid noqdeen xirfadaha sida xawliga ah suuqa ku soo galay. Waxa ay beddeleen jihadii ay ku socotay nidaamka wax kala iibsiga caalamka. Shirkad kasta maanta waxa ay juhdi ku bixisaa sidii ay uga soo muuqan lahayd internetka. Alaabaha iyo adeegyada ay bixisana ay ugu dhex iibin lahayd internetka. E-commerce waa bahwadaag qaybo kala duwan leh oo mid walba uu u baahan yahay xirfad sareysa. Waxa ay udub dhexaad u tahay nidaamka suuqyada casriga ah oo aad ugu fiday dunida, oo fursad uu qofku ku abuuri karo hanti isaga oo aan u baahan raasumaal badan sida ganacsiga caadiga ah. Sannadkii 2012, laba nin oo dhalinyaro ah ayaa yagleelay fikradda suuq online ah lagu abuurayo dalka Nigeria, waxayna u bixiyeen Jumia. Waxa ay la yimaadeen keliya nidaamkii uu ku shaqayn lahaa waqti yar oo tijaabo ahna, si wanaagsan ayuu suuqa u galay. Jumia oo maanta jirta wax ka yar 10 sano waxa ay ka hawlgashaa in ka badan 15 waddan oo qaaradda Afrika ku yaala, waxayna iibisaa alaabaha in ka badan 10,000 oo shirkadood. Dhalinyaradii hawshan bilaabay ayaa maanta waxaa shirkadooda ka shaqeeya ku dhawaad 6,000 oo qof. Qiimaha shirkadda ayaana suuqyada saamiyada lagu kala iibsado ka gaartay $1 bilyan. Xirfadda la xiriirta abuuridda iyo dejinta nidaam uu ku shaqayn karo suuq online oo casri ah waa mid aan u baahnayn hanti ballaaran, fursadna u samayn karta dhalinyarada sida fiican u barata cilmigan oo mustaqbalka saameyn xoogan ku yeelan doonta habka ganacsiga. Qurxinta, naqshadeynta iyo wax ka beddelidda goobaha ganacsiga iyo xafiisyadu waa xirfad aad ula jaanqaaday nidaamka dhismayaasha. Waqti gaaban ka hor, wax muhiim ah lama siin jirin in ay yeeshaan naqshad gudaha ah oo qurxoon. Goobaha ganacsiga ayaa qarash badan ku bixiya sidii goobtoodu u noqon lahayd meel soo jiidasho leh bilic ahaan. Xirfadda loo yaqaano interior design ma ahan xirfad cusub, balse waa xirfad mar walba la jaanqaada nolosha casriga ah. Dunida horumartay, dadka leh xirfaddan waxay u hawlgalaan qaab la mid ah injineerada, waxa uu qofkuna u shaqaysan karaa si madax bannaan. Interior design waxa ay wax ka beddeshay qaabkii dadku u quruxsan jiray guryaha iyo goobaha shaqada. Xirfaddan ayuu qofku u baran karaa qaab farsamo gacan ah, waxaana horumarka ugu weyn gaarsiiyey kana dhigay mid mustaqbalka muhiim ah soo ifbixidda nidaamka tiknoolajiyadda ah oo soo bandhigi kara naqshadda qurxinta ka hor inta aan la hawl bilaabin. Dalkeenna oo ka soo kabanaya burbur iyo dagaallo, waxaad arkaysaa meel walba inay ku soo qulqulayaan xirfadlayaal ajaanib ah oo lacag badan ku qaata qurxinta deegaanka iyo xafiisyada. Sababta ugu weyn ayaana ah inaysan jirin dad Soomaali ah oo si sax ah u leh xirfaddan. Barashada xirfaddan waxa ay mustaqbal iyo dhaqaale badan u abuuri kartaa dhalinyarada oo maanta la daalaa dhacaysa shaqo la'aan baahsan. Sidoo kalena waxa ay noqon kartaa xirfad mar walba horumar la soo ifbaxaysa. Inkasta oo mustaqbalka iyo xirfadaha loo baahan yahay aanan hal mar la soo wada koobi karin, haddana waxaa muhiim ah qofka dhalinyarada ah ee maanta nool in uu noqdo mid ku fekera sidii uu u heli lahaa xirfad muhiim u ah noloshiisa lana jaanqaadi karta mustaqbalka.
waxa fudud in cilmi baaxad leh aad ka dhexbarato internetka. Waxa sidoo kale aad u sahlan inaad fahanto sida nolosha casriga ah ay u ekaan karto iyo halka loo socdaba. Mar walba ahow mid fahmi kara halka sahanka noloshu uu u socdo adigoo raacaya muujadaha tiknoolajiyada ee aan qofna ka xigin. Sidoo kalena marnaba ha ku tiirsanaan kuliyaddii iyo wixii aad soo baratay haddii aad jaamacadda soo dhammaysay, balse isku day mar walba inaad la jaanqaadid suuqa. Baratidna xirfadda markaasi aad isdhihi kartid way ku anfacaysaa, xitaa haddii ay ka fog tahay takhasuska ama waxa aad soo baratay. Intaasi ayaynu ku soo koobaynaa daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad leeg noo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahwinta aan ku bahownay madashan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.